waxaa maanta si rasmi ah xilki looga qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage waxaana lagu bedelay General Cusub General Odawa oo horey u magacaabay madaxweynihii hore ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah xilka looga qaaday waxaana xilkaasi loo magacaabay oo hadda ka bacd ciidamada hoggaamin doona General Ibrahim Sheikh Muhyiddin oo kamid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale soo noqday taliyaha guutada lixdanaad ee madaxtooyada dalka Soomaaliya golaha wasiirada ayaa waxa ay isku raaceen in General Ibrahim Sheikh Muhyiddin loo magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaana magacaabistan ay iimaaneysaa xilli dawladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan isku diyaarinayso howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo wajigiisii labaad la doonayo in uu hoggaamiyo General Ibrahim Sheikh Muhyiddin General Odawa oo xilka laga qaaday ayaa horey waxa uu ururka Al-Shabaab weerar kala duwan oo ku qaaday oo dalka uga saaray qaybo badan oo ay kaga sugnaayeen sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka arrisadeen xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya dhimista ciidamada ADMAS ee dalka ku sugan iyo sida loo sugi karo amniga gobolka Banaadir iyo goobaha kale ee muhiimka ah golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay ka arrisadeen qorshaha la doonayo in dalka looga saaro ururka Al-Shabaabkaasi oo wajigiisa labaad hadda la isku diyaarinayo isla markaana lagu wado in ay qayb ka noqdaan wadamada dariska qaarkood iyo waliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo inta ugu badan hoggaamin doona howlgalkaasi madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshayaasha uu doonayo in ururka Al-Shabaab oo dalka kaga saaro waxa uu ku wadaa dardar xoog leh waxaana isbeddelkan hadda uu ku sameynaya ciidamada dad badan ay ku tilmaamayaan in ay keeni karto in laga guuleysto ururka Al-Shabaab halka dadka qaarna ay ku tilmaamayaan in Odawa Yusuf Raage oo si weyn uga shaqeynayay ciidamada iyo isku xirkooda muddana xilkan ku soo shaqeynayay in arrintani ay keeni karto in ciidamada iyo sargaalka cusub ee loo magacaabay ay u baahan yihiin waqti taasi oo waqti kala sii karta in Shabaab ay ku sii jiraan balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu ballan qaaday inta lagu guda jira sanadda 2013 in guud ahaan ururka Al-Shabaab uu ka saari doono dalka Soomaaliya.